Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nabaday daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada warkii telefishanka caalamiga Star TV oo idinka imeenaya xarunta guud ee TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warka hadii rabiidmo waxa idin la socodsiin doonaa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar qodobada wararka aan idin haynana waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliland Daahir Riyale Kaahin xildhibaan maxamed faarax qabille oo ku baaqay in laga noqdo heshiiskii saldhigga magaalada berbera tifiga istaar ayaa warbixin idinka diyaariyay shirweynaha ururka saxufiyiinta soomaaliland ee soolja laamaha ammaanka ee gobolka togdheer ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay barasaabka gobolka togdheer iyo isuduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka sanaag ayaa tv-ga istaar uga warbixiyey jidgooyo loo galay basaska ay leeyihiin shirkadda bari iyo galbeed qaar ka mid ah haweenka gobolka sool oo baaq u diray maamul goboleedka Puntland qodobada wararka dibadda aanu idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Obama oo ka hadlay halista uu leeyahay baraha bulshadu intaasina waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka roon balse intaanan u gelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan aan ka horreysiiyo qadar yar oo adeega bulshada.